marka koowaad calaf ma haystaan, biyihii way ku dheeraadeen, aroorkii baa ku dheeraaday, biyo ma haystaan, calaf ma haystaan, dadkuna waa sidoo kale un. Dadka iyo xoolaha, dadkii waday xoolahan wax la gata male. Geel yaadhi ma kale leh, geel wax la gata male, adhiguna wax la gata male, wax laga cuno oo dhacaanaho caanaho laga maalana waqti hore ugu dhow. Sida idin muuqata daawadayaal, waxaan joognaa mid ka mid a meelaha ay ku soo barakaceen dadka xoolo dhaqatada ah ee abaarta baahsan ee deegaanka Soomaalidu ay saameynta ba'an ku yeelatay. Kani waa geela oo ah mid ka mid a midka ugu qaalisan xoolaha ay dhaqdaan bulshada Soomaalida. Waxa uuna sidoo kale yahay geelu midka ugu adkaysi badan xoolaha bulshada Soomaalida ay dhaqato. Waxaana saameyn ba'an ku yeeshay geelan daawadayaal, sida idin muuqato abaarta ba'an ee ka jirta dhulka ay Soomaalidu degto. Geelu ma lahan caana iska daaxita, caana la cabo geel waxa uusan lahayn, sida dadka halkan la jooga geel ay inoo sheegeen caanihii ay ku caddaysan lahayn shaha xitaa ma aboodo. Wax uu cuno ayuu la'yahay geela, sida idin muuqato daawadayaal, bannaankaas ayuu iska tataagan yahay isagoo aanan haynin baad iyo biyo wax uu gooyo. Dadkan ku dhaqan aaggan iyo dadka sidoo kale dhaqaaleeya xoolaha oo iyagu aan inta badan wareysanaynay maalmihii ugu dambeeyey oo aan ku sugnayn si aan warbixin iyo indhayndhayn ugu sameeyo, waxa ay noo sheegayaan xooluhu in ay marayaan halkii ugu dambeysay noloshooda oo ayna u baahan yihiin in badbaado Ilaahay baa gacantiisa ku jirtaa ee badbaado bilaadam lala soo gaaro calaf iyo biyihii ay cabbi lahaayeen intaba. Magacayga waxaa la dhahaa Abshir Cabdiraxmaan, waxaan ka soo doollay gobolka Qorraxay, gaar ahaan degmada Laasarkeynle. Waxaanu wadanaa xoolaha, arteen geela iyo adhigaasaan wadanaa. Meeshaan bankaanu baa nimaadnay oo nacfi lahayn, waka nacfi ma jiro. Xooluhu waxay u baahan yihiin gargaar aad u weyn. Marka koowaad calaf ma haystaan, biyihii way ku dheeraadeen, aroorkii baa ku dheeraaday, biyo ma haystaan, calaf ma haystaan, dadkuna waa sidoo kale un. Marka hore xoogaa yar cadiina u yimaadeen, eygana waxa laala waxay cunaan ma jirto. Marka dowladda waxaan ka codsaynaa gargaar degdega inay biyo iyo calafa noo keento. Abaartu geela way saameysay, iyo adhigaba labadaba aad bay u saameysay, weliba siiba adhigay saameysay oo ina ka dhigtay. Adhiga ugu yar baa maanta adhigii waddanka yimaaday, ama garaysa ay 400 ka dhimatay ama 200 ka dhinteen. Kii 400 weysay 200 baa ka dhimatay, kii 100 weysayna anigayga adhiga yar baan la joogaa, adhiga yarka waxaa ka dhimatay 150 neef. Intaas ayay kasoo dhacay, intaasina waa sii waxaysan tahay, waa inuu saxba kasoo baxayna baan u maray. Waxaa saa ugaliyana waa calaf la'aan iyo biyaha ku dheeraaday aroorka ku dheer. Wax loo dhaamiya lama hayo, booyadna uma shuban karo, isagana wax iibsamaya ma leh. Waxaan ka soo kacanay meesha la yidhaahdo Qorraxay, kolley 3 bilood iyo hadda bishan inoogu bilanaysa intaan joogna aaga. Dadka iyo xoolaha, dadkii waday xoolahan wax la gata ma leh. Geel yaadhi ma kale leh, geel wax la gata male, adhiguna wax la gata male, wax laga cuno oo dhacaanaho caanaho laga maalana waqti hore ugu dambeysay. Marka waxaan u baahannahay oo xoolihii u baahan yihiin, meel way noogu aroori waayeen xoolahan, ceel baan geynay, way aroori waayeen. Markii ceelkii ay aroori waayeen, intan cawskan la soo doonan ee garbiyo ma gaadhayaan. Xalifiidkii goora baanu kabtan annaga iyo isugu nimid dadkii gaadiidka waday, ilaa saacaddan wax biyoonu haynaa ma jiraan. Kabtaanu ka nimidna 8 saac baan ka soo waday. Naftu waxay eega annaga nooga baxaysaa baad, wuxuu noqdaba biyo 200 oo geel leh, wax yurura oo la qaado oo teef la geliyo, iyo wax dhibanaya, iyo wax dila maxaan ku dhahay kor joogan weeyaan. Geel aad ugu rafaadsan yahay, wax rafaadka laga warqabo weeyaan. Ninka haddii la yidhahdo maxaan ku dhahay anigu, waxaan ahay 16 yaan jiraa. Guriga aan ku dhashay cimrigay 3 geedina xagga ugama guurin. Xaqiiqa markaan u hadlaayo, wajiga Ilaahay aan taagnahay xaggaana 3 geed. Siyaad Heer Sare, Telefishinka CBA, mid ka mid ah hawdka degmada Shabeelle ee magaalada Jigjiga.